ma isweydiisay halka ay qabteen wariyaashii sida gaarka ah uga tilmaamnaa warbaahintii gaarka ahayd ee ka shaqayn jirtay Muqdisho sidoo kalena ay mar ku soo wada biireen qaranka wiilka hooyo xaawo waxa ka reebay cadaalad halyeeyadii ay qaraxa iyo dilalka gaadmada ah ku dileen argagixisada sida Abkay Liibaan Injineer Axmed Shariif Cabdisataar Hindiyo Absuge Maxamed Ibraahim Raage ilaa walaalkeen Cabdi Afrika Allah wada naxariiste muxuu uga haray saaxiibadii sida Bashiir Gaani Maxamed Cabdullaahi Xaaji Cabdi Mahad Abtidoon Sagal Saciid iyo kuwa kale oo nolosha qurbaha dani biday ma ogtahay Yaxya Cali Faarax Maada Sabaax Muuday Irshaad Cabdullaahi Kulmiye iyo kuwa kale oo ilaa 2009kii soo jooga wasaaradda in maanta ay yihiin kuwa ugu liitay ee dawladnimada Soomaaliya u shaqeeyo halkii ay ahayd in abaal iyo darajo ay ka helaan qarankooda ma ogtahay in jiingadaha Allaahida ee madaxtooyada dhex seexdaan sanadka 2024 si la mid ah sanadii 2009kii mise ku sheegay in dan dhaqaale ay ku qasabtay iyo baqdin ay farqaha ugu jiraan maskan ilaa ay u dhowr eg yihiin maanta koox dhimir kala ha hilmaamin jiilkii dambe sida Maxamed Deeq Cabdi Cabdirasaaq Gaalkacyo Ibraahim Maxamed Geedi Ismaan Aadan Cabdullaahi Warsame iyo kuwa kale in ay maanta dhex jiifaan baladweyne ilaa ay Gaalkacyo iyagoo aan haysan har ay uga gambadaan argagixisada ay u takanoobeen kama tagin walaalaha iyo caruurtii bedela wariyaashii u shahiiday qaranka inaysan wax xuquuq ah ku lahayn wasaaradda tii oo ay u dheer tahay cadaawadda argagixisada haddaba ogow in alcadaala yahay mid ka mid ah milyaneerada aysan xisaabta dawladda qaban ma ka war haysaa inuu jira cadaalo guri jayga airportka degan leh mise aragti cadaalo oo howlwadaag qayb uga gadan tahay filooyin isa saaran iyo ka soo horjeedka degmada warta nabadda ee Kiswardhiigley mana moogin xitaa wariyaha hadda hantida intaas la eg filooyin uga dhisayo Bangani Nairobi ma cadaalo oo V8 iyo Toyota Proof isku bedelay si maalinla ah mise hantiilaha satellite-ka VOA-da iyo hiil walaal tubooyinkeeda iska dhuuqayo ilaa maanta tii oo u dheertahay barnaamijyada gaarka ah ee dhaqaalaha looga helo deeq bixiyaal ay ugu tun weyn tahay Mareykanka iyo safaarada ay koow ka tahay Ingiriiska aan idin tartiibiyo bilowga milqan ee la koosatay wasaaradda warfaafinta iyo warbaahintii looga rajada qabay jihaynta iyo wacyigelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala waxa ku qoran dukumiintigiisa aqoonsiga inuu dhashay 1984 waxa uu ka mid ahaa wariyaal aan lagu sheegin waxbarasho nidaami ah marka laga reebo mar dhawad in la arkay isagoo u shidan tahay inuu kula daartay qalin jabin ka jirtay Balaasma waxa uu ka mid ahaa 9 wariyo oo iska diiday amaradii argagixisada ee u soo galay dawladda kadib markii haldoorkii warbaahinta xilligaasi ay argagixisada ka taqaluseen 2009kii waaye xilligaasi Radio Muqdisho oo jirtay waxa ka shaqeyn jiray ilaa 37 shaqaale laakiin wasiirkii xilligaasi ayaa awood siiyay kooxda cusub ee ka biyadiidana argagixisada waxaana isla xilligaasi alcadaala la siiyay tafaftire nasiib xumo waxa xariga laga jaray dilka wariyaasha dawladda u shaqeeyo waqtigaasi ayaa Allah sabab uga dhigay Sheekh Nuur Abkay dhimashadiisa khawaarijta waana bilowga silsilada dabarjar ah oo u bilowday wariyaasha dawladda koox wariyaal ah ayaa isaga casriyeen jiro hooyooyinka qaraxay ismiidaamin ah ayaa qabsada galab September 2022 wariyaashii ku tagay waxa ka mid ahaa qaraxaasi Allah wada naxariistay Liibaan Cali Nuur iyo Cabdisataar Daahir Sabriye oo laf dhabar muhiim u ahaa wasaaradda warfaafinta maalin kadib qaraxaasi Xasan Yuusuf Absuge ayaa la dilay ka hor dhowr maalin markii uu wasaaradda uga tagay cadaadis uu saaray Al-Cadaala oo markaasi ahaa madaxa warbaahinta waa silsiladaha hagardaamooyin guuleystay oo u dambeysay markii uu xubsiibtay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta waana markaasi markii uu si buuxda isku fidiyay ayna u noqotay maalin kama dambaysa oo aysan jirin cid kula xifaaltanto hagarta iyo xigsiimo xagga xafiisyada dawladda ah waxaana xilligaasi nolosha lagu gilgilay Cabdirasaaq Yuusuf Bahlaawi oo qarax lala beegsaday Juulaay 4 2017 kadib markii uu ka ritay xilkii agaasimaha guud si kasta oo loogu cudur daari lahaa jiliinkiisa iyo iska yeelidiisa oo adeegida qaranka ma jirta meel uu kula wadaaga hay'adaha amniga qatarta uu leeyahay abtigiis ku xigeenka madaxa ismiidaamiyaasha khawaarijta Yaxya Axmed Maxamuud Yaxya Buur oo sidoo kale al-shabaab ku dhex la magacyay ka mid yihiin Zakariya iyo Mawlid ogow Yaxya waa tiir muhiim u ah sharwadayaasha argagixisada qiyaasninkii ku guuleystay isagoo agaasimo waaxid ah inuu loonsado dhaqaale lacageed oo loogu talagalay horumarinta wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona oo ay ku caawisay dawladda China $5 milyan Mareykanka ah ninkii agabkii warbaahinta ka furtay Radio Kulmiye
ninkii isagoo aan saaxada siyaasadeed imaan ka dhisay filooyin howlwadaag iyo wardhiigley waxa uu iibiyey dhul ay lahayd wasaaradda waxa uu sarriftay gunooyin shidaal iyo shaqshaq kale oo tiro badan waxaa hadda albaabada u xiran jika wasaaradda lahayd 9 cisho laakiin caan uga ah wasaaradda dhexdeeda magaca walalac aan ku kala meeleeyo xisaabka dukumiinti ee soo maray intii aan isku howlay kashifaadda dhagartan muddo 10 sano ah ka badan qasnada dawladda bil walbaahi waxaa laga bixiyey $55,000 Mareykanka ujeedka waa satellite laakiin lacagtaasi muwaadin Hindi ah iyo alcadaala ayaa kala tuurto waana xujo hortaale hay'adaha ay qusayso VOA oo si maqaliya muuqaal ah ku dhex martay SNTV Radio Muqdisho waxaa sanad walba ay ogoshaa $150,000 Mareykanka ah laakiin wasaaradda maaliyadda ma aad xisaabtaasi hiil walaala admis ama amisom oo baahinadooda lagu helo $10,000 laguma biiriyo dakhliga dawladda hase ahaatee jeebka saaxiibkeen ayay ku jirtaa waxaa intaasi dheer barnaamijyada gaarka ah sida samawade oo uu Mareykanku ku bixiyo kumanaan toddobaadkiisiiba 3 jeer sida ku cad lifaaqa $20,000 Mareykanka ah hantida gaarka ee wasiirka waxa uu ka tacbay sanduuq dhaqaale oo taageero u ahaa wasaaradda socodsiinta wasaaradda oo maanta kaamirada iyo mikrofoonka uu si gaar ah u leeyahay wariyaha ama kaamiramaanka agabka xarunta oo ay ku deeqeen dawlado laakiin milkiyadda shakhsiga ee wasiirka waxaa lagu furi karaa xarumo warbaahineed oo u dan ah qaranka cidisama xisaabiso tafaafulnimadiisa darteed hadda waxaa la joogaa xilligii laga furi lahaa dabarka wiilasha iyo gabdhaha ku dulman wasaaradda waa xilligii isla xisaabtanka iyo ka xisaabidda xaqa masaakiinta midka kan waa xilli madaxda dalka ay wasaaradda soo farageli lahaayeen si la isugu dulhayo dadka hoggaanna ay ugu noqon lahaayeen inta ugu tayada wanaagsan haddase midba kan uu ka liito ayaana lagu dulhayaa maxaa xigo